goobtan aan taaganahay waa goobtii hawshii socotay isbuucada dhow dadaalka abajoojinta iyo ciidanka la qaadista iyo dhibaatada ka dhacday dadka beelaha walaalaha ee beeraha ay ku dagaalameen ayaan galabta waxaan u taaganahay ballanqaadkii odayaasha labada dhan ay noo sameeyeen anagu ah maamulkoodii labada gobol wasiiradii taliyaasha ciidamada iyo dhammaan dowlad goboleedka hirshabeelle madaxdoodii muddada isbuuca ku jirtay sidii dhibaatada ka jirtay colaadda soo noqnoqotay ee dadka diriska walaalaha ee beeraha ku dhex martay wax looga qaban lahaa waxaan ku guulaysanay in ciidankii la kala qaado sidii odayaashu noogu ballan qaadeen dhankan reer jallaqsi iyo dhankan reer walaalaheen ceelbaraf maanta waxaan kormeer u nimid inay dhaqan gashay xabajoojintii iyo ciidan kala qaadistii indheheennaan ku haynaa ciidamadii ayaa waxaan ku wareejinay aagagii walaaluhu ay ku dagaalameen aad iyo aad ayay maratay u mahadsan yihiin odayaashii dhaqanka oo kuwii shalay aan aragnay iyo kuwan xal aragnay si wanaagsan ayayna maaragtay mas-uuliyadda aan ku wada ballannay ay u guteen goobihii dagaalada ka socon jiray haddaan soo marnana wax ciidana kuma arag labada dhinacba inay maaragtay kala qaadeen ayaa maaragtay noo muuqato waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ugu dhagafudaadeen go-aanadii aan u jeedinay xalay iyo shalayba ay naga qaateen waxaanu gudbi doonaa hadduu ilaahay yiraa faysaskii kale iyo tilaabadihii dambe oo la qaadi lahay waxaan hadda aan xaqiijinay inay dhaqan gashay go-aanadii iyo ballamadii aan wadaagnay odayaashii labada dhinacba marka waxaanu gudbaynaa hadduu ilaahay yidhaahda meelihii dhibaatada ka jirtay sidii ciidamadii amniga ay ula wareegi lahaayeen ammaankoodiina loo sugi lahay mar dambana inaysan xabad aysan ka dhicin ayaan maaragtay jecelnahay waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka sida ay noola garteen dadka meeshaan isku dilaayay waa dadkii shalay cadowga isla dilaayay dhiigga isu shubaayay isu gurmahaayay cadowgay shalay isu dilaayeenna nooma jiriyo maaragtay 20 kilomitr nooma jiriyo waa diliskayna asigoo diliskayna haddana inay dadkii ayagii ay maaragtay cadaawad ka dhex abuuranto waa arrin aad iyo aad maaragtay aan loo qaado karin waxaan marka xaqiijinay ama aano caddaatay inay maaragtay odayaashii ballanta naga qaaday ay si wanaagsan maaragtay ballanta ay u fuliyeen mas-uuliyadoodana ay uga soo baxeen waan uga mahad